maanta waxa weeye 15kii bishii koowaad 2022 goluhu waxaan siiyey miisaaniyadda qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda ee soo diyaarisay miisaaniyadda iyo guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo maaliyadda oo iyaguna si wanaagsan u soo diyaariyey miisaaniyaddana ku sameeyey revision meelo badanna ku noqday, mashaariicna u jaray meelo aad ugu baahnaa ay ka mid yihiin keydka biyaha burco, keyd ballaarinta ceel gaabe biyaha, dhaqtarka TB-da boorama, wadada Baki iyo meelo badan oo kale. Laakiin waxaa jiray mashaariic kale oo iyaduna aad u muhiimsanayd oo ka mid yahay beebka biyaha keena magaalada Berbera oo taxalaystay oo khatar ugu jira inay dadku ku sunoobaan beebkaas oo u baahan in la beddelo. waxaa kaloo ka mid ah mashaariic iyaduna aad ka muhiim ahayd jeelka weyn ee magaalada Berbera oo isaguna dhismihii Ingiriiska oo ku dhow inuu dumo. sidaa darteed waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay ku soo darto miisaanada 2023-ka haddii la yidhaahdo, haddii kalena ay meelo kale wax ka qabato beebka biyaha ee magaalada Berbera waa lagu sunoobayaa. sidaa ayaan ku ansixay miisaaniyaddii. waxaa kaloo aan iyadana muxuu ahaa soo jeedinayaa in shirkadda DP World hanti dhowr madax bannaan loo diro audit madax bannaan si u baaris ugu sameeyo xisaabaadkeeda oo madmadow ku jiro, tacriifadaha ay qaado, iyo muxuu ahaayey dakhliga soo gala ay sanadkii qabato midna aan loogeyn. in goluhu u diro waan rajaynayaa hanti dhowr madax bannaan haddii laga ka dhigo. waan habaleynayaa guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha. kororka la kordhiyey ee shaqaalaha loo kordhiyey ee waiting list-ka ama shaqaalaha ku jira maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo ah labada wasaaradood ee aad iyo aad xagga arrimaha bulshada ugu muhiimsan in iyagana loo kordhiyo shaqaalahan in loo kordhiyey. shaqaalahaasi waxay noqon doonaan kuwo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka. runtii gaar ahaan aniga waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kororka wasaaradda caafimaadka shaqaalaha loo kordhiyey ee miisaaniyadda wax loogu daray shaqaalaha waiting list ku jira. waxaa muhiimaddu ay tahay deegaanada anugu khaasatan aan ka soo jeedo ilaa iyo 2 MCH iyo 1 cisbitaal oo ku yaala ilaa iminka waxay u xanimay yihiin furitaankoogu u xanimay shaqaalaha caafimaad. baahida shaqaalaha caafimaad bay u xanaban yihiin. marka in shaqaalaha caafimaad oo joogto ah oo deegaankii baahidii joogto ahayd caafimaad ka jirtay dabara la helo waa wax qaranka iyo dadka iyo bulshaduba waa maxay baahi weyn u qabaan. marka waxaan wasaaradda caafimaadka kula talin lahaa si transparent oo hufnaana in shaqaalaha miisaaniyadda loogu daray loogu kordhiyey inay ugu qaybiso amba ay baahida deegaanada dalka iyo gobollada ka jira ay ku salayso, khaasatan weliba MCH-yada dhulka ramuud eryaha ee fog ku yaala ee u baahan qof kalkaaliso caafimaad oo kala badbaadiya ilmaha iyo hooyada deegaankaas ku nool kala badbaadiya shaqaalaha oo weliba ay ka mid tahay sida umulisooyinka neersku. marka aniga khaasatan runtii aad baan u bogaadinayaa, waxaanan kulli rajaynayaa in kororka shaqaalaha la kordhiyey wasaaradda caafimaadku inay deegaamadii gaar ahaan ka soo jeeday iyo guud ahaanba sanadka dambe inay si waafiya uga faa'iidaysan doonaan. hadduu la alaydmo labada qodob baan aad u adkaynayaa. golaha wakiiladana aad baan ugu mahadnaqay inay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyaan marka miisaaniyadii 2023-ka. inkastoo duruufo badan iyo baahiyo badan ay jiraan oo la tabayo, haddana mar waliba ma noqonayso in sidii wax la rabay ay u dhacaan. waxaa la yidhahdaa sidii aad doonaysay haddii aad gaari weydo sidii aad danta ku baday baa maogta lagu socdaa. marka markasta aynu ka eegno howlaha golaha hor imanaya danta qaranka iyo baahida loo qabo. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.